siyaarada Sheikh Nuur Maxamed Ciise oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed caanka ku ah diinta fidinta Islaamka ayaa lagu qabtay masjidka Sheikh Nuur Maxamed Ciise oo lagu magacdaray Sheikh oo ku yaala magaalada Hargeysa. Aqwa fadluka jazeelun salaamullaah alayka. Waxaana ka soo qayb galay siyaaradan boqolaal dadweyne isugu jira culimada diin, dhalinyaro, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi laga sheegay taariikhda iyo doorkii Sheikh uu ku lahaa fidinta iyo barista diinta Islaamka, in halkaasi lagu duceeyay Sheikh Nuur Maxamed Ciise. Haddaba kuwana qaar ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed ee iyagu aqoonta durugsan u lahaa Sheikh isla markaana ka taariikheynaya doorkii uu Sheikh ka soo qaatay fidinta diinta Islaamka. Wuxuu Sheikh Nuur ahaa nin deeq badan oo halka culimadu waxayna markii Maxamed joognay markaanu buusaalatay waxaanu nolosha rabeynay Sheikh Nuur Abdulla inuu geeyo. Markaan Sheikh Nuur Abdulla inuu geeyo maalintaanu ama Khamiis inuu tagjiray ama Jimcaha maalintaa waxa leen wax xeelka u taga Sheikh uu ugu jiray. Markaa dambeed waxa weeye Sheikh wuu durbadnaa, waxaanu xawaare deeq badnaa, waxaanu Sheikh uu ahaa diintana korbu qaaday xagga shareecada iyo xagga dariiqada korbu qaaday. Wuxuu Sheikh uu ahaa markuu siyaarinayo ama nigu siyaarisa uu siyaarinayo xilbisiyaarijiray. Xalay nabiga wuxuu ku siyaarin jiray hadiyo goobku siyaarinayo geel boqol jiray, inta badan geel boqol jiray iyo qal jiray. Markaa waxa weeye Sheikh wuxuu tasarrufkiisu waxa la koobi karay ayuu ahaa. Cid wax ma weydiin jirin, haddana isagoo xoolaha is iibinaya oo awliya wey siyaarinaya, uniga siyaarinaya, awliya siyaarinaya iyuu Sheikh ahaa. Markaa waxa weeye Sheikhu markii waqtigiisii wuxuu ahaa culimada ugu waaweyn, culimada hadii la odhayo Soomaaliya iyuu ahaa. Waxaanu ahaa khaliifkii Sheikh Cabdul Qaadir iyuu ahaa Sheikhu ahaa. Waxaa yelay culimada khishaa waxaa daadi ugu yaryarayd iyuu ahaa. Laakiin Sheikhu markii Sheikh Cabdul Qaadir ku khalifay wuxuu u diray Kenya uu diray. Kenya diinta iyo dariiqda gaarsiibu. Kenya markuu ka tagtayna Tanzania tagbu haldaba. Markaa intaas inagu dhow Afrikada Sheikha wuu soo wada maray, wax badanna wuu islaamiyey, wax badanna wuu soo hanuuyey Sheikhu. Waxaa karaamooyinkiisa cajaayib kale ka mid ahaa nin imika maanta inala joogo siyaaradan jooga ayaa aabihii baa ku yidhi Sheikh Nuur, Sheikh Cali baa la odhan jiray Sheikha, ina Sheikh Cali maanta uu inala jooga waxay leh. Wuxuu yidhi Sheikhow awliyada qaarba meel bay qaabilsan yihiin, adigu awliyada xaggeed u qaabilsan tahay buu leh. Ma dagaalkaad qaabilsan tahay, ma dhismaha, ma duminta, ma ducada, ma habaarka? Deetana wuxuu yidhi halkaa aynu joogno waa duuxa Hargeysa. Marka dambeed soo marto waxaad ku aragto ayaan qaabilsanay buu leh. Markii dambe Sheikh Cali soo maray, wuxuu soo maray isagoo uu socdo airportkan imika, airportka ayaan ku odhan ee Bariishkan imika Hargeysa isku xira. Bariishkaasoo socda ayuu soo maray. Karaamooyinkiisa cajaayib kale waxaa ka mid ahaa ee weliba mutawaatirka cid waliba ay maqashay. Isagoo Sheikhu aan Hargeysa imanin oo weliba meesha la yiraahdo Eel jooga ayaa wuxuu yidhi Cabdirashiid Sheikh Nuur markuu nagu xanaaqo nagu ciyaalo wuxuu odhan jiray afartaydii goob iyo Hargeysa waan iska tegi doonaa. Markaasaanu dhahnaa buu Sheikhu waa maxay afarta goob iyo Hargeysa? Markaasuu waa magaalo caasimada, dabeetana aakhirkii dambe wuxuu yimi magaaladiisa caasimada ahayd halkan imika Maxamuud Axmed Cali ilaa buu ku soo horreeyey. Dabeetana nin odayaasha dhaqanka ka mid ahaa oo laga dambeyn jiray baa ku yidhi hanaga guurin. Markii Sheikhu uu guurayey magaalada Daante waqooyi, Sheikhu wuxuu ku yidhi aniga xabaashayda cagaf la marin maayo, cagaftii baana la mariyey. Markaa Sheikh karaamo badan oo akaabirta waaweyn awliyada ka mid ah buu ahaa. Waxayna joognaa siyaaradii Sheikh Nuur Maxamed Ciise oo aynu ku qabanay magaalada Hargeysa, khaasatan masjidka Sheikh Nuur uu Sheikhu ku duwan yahay, qabrigiisa uu yahay, iyo qaybta jaamacadda ee waxbarashada. Siyaarada Sheikh Nuur Maxamed Ciise ayaa la qabtaa sanadkiiba mar xilligan oo kale oo ku beegan markii uu geeriyooday Allaah u naxariistay Sheikh Nuur Maxamed Ciise, iyadoona siyaaradan ay ka soo qayb galaan dadweyne aad u fara badan kuwaasi u duceeya islamarkaana ka sheekeeya taariikhda Sheikh uu ku lahaa fidinta diinta Islaamka. Cabdicaasi Alguule, Shabeelle TV. Aqwa fadluka jazeelun salaamullaah alayka. Salaamullaah.